bangigu ugu horeeyay ee Soomaaliya yeelato oo ka jira guud ahaan waddanka Itoobiya si gaar ah deegaanka Soomaalida ayaa maanta yeeshay shirkoodi ugu horeeyay tan iyo markii la aasaasay. Waxana ka soo qayb galay inta badan saamilayda bangiga waxa horyaalay qodobo kala duwan oo laga dooday kadibna la meel mariyay. Xasan Maxamed Xuseen Xasan Daadhi gudoomiyaha gudiga boorka ee bangigan ayaa ugu dambeeyay warbaahinta la hadlay, wuxuuna qeexay shirkan iyo ujeedkiisa. Shirweynahani waxa ajendayaashiisu ay ahaayeen ama hadafkiisu ahaa in lagu ansixiyo kala wareejinta iyo sheerarka cusub ee la iibsaday ama sheer holdarrada cusub ee soo galay in lagu ansixiyo. Waxa kale oo jiray oo iyadana ajenda u ahaa reportigii sanadka shaqadii bangiga uu soo shaqeeyay in la horkeeno General Assembly-ga ama guddida guud ama golaha guud in la horkeeno. Kira waan horkeenay waa la ansixiyay. Waxa kale oo jiray external auditors-ka ama hanti dhowrada dibadda ee madaxa bannaan baaritaankii ay ku soo sameeyeen bangiga shaqooyinkiisa kala duwan head office ilaa branch-yada, warbixintii ay ka soo diyaariyeen ee financial audit-ka ay ku sameeyeen, taa in la ansixiyo la horkeeno General Assembly-ga ama golaha guud la horkeeno, tiina waa la horkeenay oo waa la ansixiyay. Waxa kaloo jiray boardka waxaa ka dhinaa hal xubin oo ka resign gareeyay muddadii iyada ahayd. Habad xubinkiina wuxuu ahaa engineer Sadiiq buu ahaa Axmed Maxamed, waxaana bedelkiisii loo qaatay oo golaha uu ansixiyay mudane Cabdiwaasa Maxamed Mahdi oo isna xubin ka noqday boardka Shabeelle Bankii maanta. Waxa kaloo iyadana jiray ajenda kale oo ah sanadkii uu bangigu shaqeynayay isagoo hadda establishment stage ku sugan ayaa profit xogaya uu keenay. Profitka ama faa'iidada uu keenay maxaa laga yeelayaa? General Assembly-ga ayaa ka dooday, waxaana dib loogu celiyay bangiga oo la yidhi hadda waxa loo baahan yahay lacag in la investigareeyo bangiga, in wax laga qaato looma baahna ayaa markaa ay go'aamiyeen General Assembly-gu. Saasaana lagu go'aamiyay gadaalna waxa la ansixiyay minutkii General Assembly-ga ayaa la ansixiyay. Markaa ajendayaasha bangigu ama fadhigan ee bangiga loo ansixiyay kuwaas ay ahaayeen. Si guudna bangigu hadda waxa uu u diyaar garoobay commitment-igii ama bilowgii operation-ka uu bilaabi lahaa banginimo, maadaama uu microfinance ku soo shaqeynayay. Diyaar garowgii shaqooyinka nooca ahaa waa la dhammaystiray. Gurigii oo la iibiyay kaah la oran jiray oo G plus 4 ahaa ama 4 dabaq ahaa, laba dabaq baan ku daray, labadii dabaq way dhammaadeen. Bangigii baana degan hadda oo head office-ka ayaa halkaasa. Waxaa la diyaariyay ba ilaa 22 goobood oo branch-yo cusub oo standard ayaa la diyaariyay oo hadda commitment-iga ama bilowga sugaya. Sub branches ilaa 7 ana waa la diyaariyay oo sab ah. Waxaan rajaynaynaa standardization-ka la sameeyay iyo wax oo dhan waxaan ugu yeernay National Bank-iga wayna aad uu appreciate gareeyeen oo ammaaneen. Waxaan rajaynaynaa toddobaadkan soo socda inay warqadii bilowga operation-ka soo diri doonaan. Taana waa mid aan ku faraxsanahay hadda oo aan lagu naaloonayo maanta. Waxaan rajaynaynaa inuu mar labaad aynu ku dhawaaqi doono in la iibsado sheerarkii oo si baalkii oo ballaadhan dadku iibsadaan dibad iyo gudaba, hama ha noqdaan dadka iibsanaya Soomaali ama ha noqdaan dadan Soomaali ahayne, cid kasta oo interesti garaynaysa nidaamkan financiga ee ku dhaqmaya Islaamiga ama shareecada ku dhaqmaya, cid kasta oo doonaysa oo danaynaysa inay iibsan karto ayaanu dadka u sheegaynaa. Wayna uu bilaabmi doonaa haddii la yidhaahdo already waa kulley uu bilowday, laakiin si ballaadhan in loo iibiyo xayeysiyadiisii la sameeyeen hadda bilaabi doonaa haddii la yidhaahdo General Assembly-ga kadib. Marka waxaan leenahay bangigu hadda waxaan rajaynaynaa si fiican u dhaqaaqi doono, waana fursad ay heleen deegaanka Soomaalida ama dadka Soomaalida ay heleen. Waa bangigii ugu horeeyay ay Soomaali yeelato isla markaasina ku shaqeynaya nidaamka ribo la'aanta. Cabdicali Ibrahim Warar Koryaal Jigjiga. بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن، وهذه جول، هذه اختيار، وهذه جول، دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور، شيء كبير، شيء كبير، السلساو halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana gool kulaadka cayaartoyga Cabdilhani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursada kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber hal Somtel caalami